كورنتادو waa beeska nolosha casriga ah ee bani aadamka hadda kaliyeed yani qof wax la qaban karo oo dhaqaaq oo la dhaqaajin karaa ma jiro hadii aan ayada aan la adeegsanin marka inaan maanta halkaan marayno waa mahad ilaahay meel fiican baan marayna markaad sector kasta aragto oo sectorada dawladda ka mid ah institutionska wuxuu soo gaaray meel macquul ah oo aan dhihi karno waa soo noqonay oo meel fiican baan marayna ay ama electricity ay sal base ugu tahay nolosha dhaqaalaha gaar ahaan say base ugu tahay oo aan dhaqaalada la gaari karin investment la samayn karin haddii aan la helin koronto dee macquul ah at least sicirkeedu macquul yahay haddaan la helin ee aan ugu magac darnay ELYS wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha waxay xoogga saartay diyaarinta shuruucda iyo habraacyada hanaanka maamulka suuqa korontada si loogu gogol xaaro horumarinta suuqa korontada iyo xal u helidda caqabadaha farsamo iyo kuwa dhaqaale ee hortaagan hoos u dhigista sicirka korontada iyo ballaarinta helitaanka adeega korontada. Ahmiyadda mashruuca ayaa ah yegleelidda nidaam koronto oo isku xiran baahinta korontada dalka iyo in la dhimo qiimaha korontada. Nabadgelyaduna waxay bays ugu tahay wax oo dhanba gebigaba korontaan hirgeli karin waxba ma samaysmi karto ilaa aan nabadgelyada meel saarno korontada damdamta ah way iska soconaysaa dam walacda ku jirta walac dam runtii aan xal helin oo waddankan aan nabadgelyadiisa meel la saarin marka waxaan rajaynayaa mashaariicdu way soconaysaa gacanna waxaan ku wadaynaa haddii la yidhaahdo horumarinta iyo dhisidda dhaqaalaha iyo inaan reform samayno waa ta bidixdaa taas ta midigtaa waxaan ku qabanaynaa securityga iyo inaan cadowga la dirirnaa midigta ku qabanayna haddaydaan xataa kor u dhihi karin hoos u dhaho dagaalka socda ha la taageero meel la fadhiya ma joogto dagaal baan ku jirnaa waxaan rabnaa inaan kulligeen u istaagno inaan dalkeenna difaacno qarannimadeenna difaacno sharafteenna difaacno si waqti kooban inaan sidaan usoo noqono adduunka usoo gaadhno oo mashaariicdan quruxda badan ay si fiican inoogu hirgasho waxaan rabnaa inaan xurunaan u baahnay.